Hello, I'm Charlita Tavares, the Executive Director of the Multiethnic Advocates for Cultural Competence. We're a statewide organization focused on providing culturally appropriate health care for our Somali brothers and sisters in racial and ethnic cultural communities. magacaygu waa burhaan axmed ee arintan ka hadlay mac oo runtii arin aad wax badan oo macluumaadka caafimaadka ku saabsan ayay qabtaan soomaalidana macnaha arimo ku saabsan oo macluumaadkooda iyo dadka degan kala degan magaalada ohio I'd like to invite you to our 10th anniversary celebration of MACC's existence. It will be April 25th from 6 until 9 p.m. at the Ohio Historical Society, 800 East 17th Avenue in Columbus, Ohio. And MACC, sanadgudeedii 10-aad waaye magaaladaana ku qabanaysa Columbus, Ohio. Waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaalida ku nool inay ka soo qayb gashaan halkan. Waa mahadsantihiin.